diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ayaa waxay saameyn ku yeelatay suuqyada ku yaala magaalada Ceelbuu. Wariyaheenna Axmed Cabdilaahi Ciise ayaa warbixintani noo faahfaahinaya. Maanta ayaa suuqyada kala duwan ee degmadani Ceelbuu iyo gobolka Nasanaag ayaa ganacsatada waxa ay diiday lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee uu ku harsanaa kunka shilin oo keliya. Bulshada ka ganacsanaysay suuqyada kala duwan ee degmadani Ceelbuu iyo weliba ganacsatada ayaa markaasi aan la hadlay, waxaana wax ka weydiiyey bal sababta keentay maanta ganacsigii in la xiro qaybo ka mid a magaaladani Ceelbuu iyo lacagta shilin Soomaaliga ee kunka shilin waxyaabaha lagu diiday. Arrintaas ayaamaanka waa jirtay, haddeerna way soo xoogsatay. Waxa weeyaan lacagtii aad baa loo kala gurayaa, hasana waaba laga diiday. Annagana lacagtii waxa noqotay lacagtii lacag aad u liidata. Waxa weeyaan anagu haddeer baan kala gurka bilownay ayaamaha kan, ilaa shalay doraad baa la kala guraya lacagta. Meeradiin isood badna maanta waa wada xidhan yihiin. Ganacsigiina waa aad buu waxa weeyaan u xidhmay, wax kala soconaya ma jiraanba. Lacagtaa googo-aan darteed oo na soo gashay, saas darteed baa waxaa jira in lacagtii la kala guro oo dadkii lacagtii kala calaamadiyaan. Awal marana waxay nagaga timi galagugun boosaasu nagaga yimi. Lacagta la qaadanaya waa kunka cad. Awal hadduu xoogaa yara jilicsan yahay, laakiinse aanu kala go-anayn lama qaadanayn oo uu tusaale ahaan kanoo kale waa la iska qaadanay. Laakiinse hadda waxaa kusoo biray inaan lacagtu haddayba lacag cad aanay ahayn inaan la qaadanba. Boosaaso waxaa dhacday qofku saddex boqol oo kun isagoo sita oo haddii aan barooga cad aanay ahayn wax u cunaya ma jirto. Waa lacag uu iska sito qashin oo kale bay ka dhigan tahay. Maxamedow, waxaan ka nuunaa customerka sidaa ka markaan hadeer lacagta sare ku iibiso macmacaan ganacsadaha wuxuu ugu soo celiyay lacagtu kala guray lacagtan bes u yir baa shaqaynaya ganacsadan waxay leedahay lacagtan bes baa shaqaynaysa. Lacagtii kale adidka sii jilaasanayd waxaa la leeyahay ma shaqaynayso. Marka kunkaqaadanaya waa lacagta cusumiya lacagta cusum baa la qaadan tan jilicsan ama asaanka taawa la diidanyaa haddii caadi tahay haddii isku dhegsan tahay. Magaalada Ceelbuu waxaa jirta in lacagtii maanta la kala gurayo. Anaguna waxaan ahay dad iska masaakiina, waxaasaan urursanaa amaan u dheer kala baxno amaan waxaan soo ka biyabiyeysano. Dadkiina lacagtii waa nala ku nacay, waa nala ku soo celiyey, waa la kala guray, dayn baa nala ku leeyahay. Waxaan dayntii iska baxno, waxaan yabyabeynana waxaasay noqday, waxaasaa dee lacagtii waa nala la kala gurayaa, waa nala ku nacay. Si alla si aanu yeelo garan mayna, waxaan rabnaa anagu in nala daayo lacagta iyada lacag cusub anaga namaba soo gaadin, lacagna ma samaynayno, doodana ma haysano. Dad masaakiin aanu nahay, tuuladaas aanu joognaa, miyiga aanu ku xidhan nahay, wixii naga soo gala anagu waa lacagtaa ama ha jilicsanaato ama isdayo. Marka lacagta la rabaa waa lacagta weeye, lacagta la rabaa waa lacag cadcada oo waa lacag cusub, waa lacagta noocaa sabaaliya baa lacagii nagala baxayaa, wixii kale waa laqubayaa. Marka waxaan codsanaynaa in naloo daayo lacagta yada oo maxaa ku yihahday anagu dee wax kale maysano, doolar samayn mana cadcad kana anagu ma samaynayno. Dad warshad meesha uga samaysan taho dee lacag loo samaynayana miihin. Hooyo waxa weeye annagu adhigaanu qari jiray, waana ka ganacsan jiray, khusaartaanu kala bixi jiray, dad masaakiina baanu nahay. Raggii xoolaha aanu ka iibsanay lacagtii waxay yidhaahdeen nala ka qaadan maayo, raggiina waa noo joogaa. Waxaasaanuna ka ganacsan jiray, annagu doolar kama samayno, dad masaakiina baanu nahay. Dee lacagtiina waxa la yidhi raggii wuxuu yidhi idinka qaadan mayno dadkii aanu xoolaha ka iibsan jiray. Tan mid ka mid a hooyooyinka bulshada reer miyiga ee reer guuraaga ee degmadani Ceelbuu nawaaxigeeda dega oo markaasi adhi u soo eebgeysay magaaladani Ceelbuu kadibna markii laga gatay loo keenay lacag shilin Soomaaliga oo ku shilina bulshadii ganacsatada ahaydna ee haystay bakhaaradee tukaamadu ay ku soo diideen lacagtaasi dib nagu soo celisay shaqsiyaadkii ka iibsaday xoolihii ay dabada ka wadatay. Qof reer miyi baanaha aryahaasaanu keensan jirnay magaalada, gabdhahaanu dumar baanu keensan jirnay, waa naga iibsan jireen, iyana hilibka gabdho kale kasii qaadan jiray, lacag bay u keeni jireen, lacagtaasi anagana siin jireen, lacagtaasaanu bakhaarada la tegi jirno wax kaga soo iibsan jirnay. Dee haddan hal baa dhacay baa la yidhi, oo gabdhihii goortii aanu arigii naga iibsadeen oo lacagtii noo soo ururiyeen oo aanu bakhaaradii geynay, bakhaaradii waxba waa naga qaadan waayeen, bakhaaradii waxba waa naga qaadan waayeen. Haddana labadayadii baa isag taagan masaakiinood oo ariga kale iibsanay, waxayna leeyahay annaga waxaan leeyahay lacagtii laga qaadan waaye igaho oo bakhaaradii ugu soo nacay. Iyana waxay leedahay dee xagaangii lacagtii saasaan kiiskaa ugu sidaa, labadayadii miskiin baa isag taagan. Saanu yaalo garan meen dayn baanu qabnaa, dayn baanu iskaga bixin jirnay, waxaanu quudanaanu siisan jirnay, biyahaanu siisan jirnay, xoolo arigaasaanu kala dabaran jirnay anagiiyo dadku gabdhuhu.
isku soo wadaaba muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa lacagta shilin Soomaaliga waxa ka tagnaa muran xoogan ay ganacsatadu iyo bulshadu ay inta ay isku cadmnaayeen in muddo maadaaba lacagta shilin Soomaaliga ahayd meesha ay ka baxday qaybteedna ay noqotay atash balse ganacsatada ayaa maanta waxay qaadanayeen kunka shilinka Soomaaliga ee dhawaanta la soo daabacay wa Ahmed Abdullah Ciise Ahmed Ashuur telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag